بسم الله الرحمن الرحيم. المركز هو رأي أنه أنسحين أنه أجندهين أنت أقول هلا تريو ديغا يا ديدن golaha aqalka sare ayaa maanta isugu yimid kalfadhigii afraad kulankiisii saddexaad kaasoo ajendihiisu ahaa aqrinta koowaad ee hindis sharciyeedka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dawladda waxaa shir gudoominayay kulankan gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi cabdullaahi waxaana hortagay golaha wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka soomaaliya iyadoona shirkan si toos ah u furay gudoomiyaha aqalka sare senator cabdi xaanshi cabdullaahi oo ka hadlay qodobo muhiim ah qodobka labaad waxa weeye waxa la inaga cafiyay lacag 10 bilyan ku dhow oo ina xayirtay dhaqaale ahaan xiriir ahaan siyaasad ahaan adduunkan inaga horjoogtay taasina waxa weeye waa guul labaad oo aynu helnay waxa iyadana saddexaysa waxaynu ku biirnay ururka la yidhaahdo East African Commission ururka Bariga Afrika oo dalal 7 kolkii hore ku wada jireen wuxuuna ururkaas ka bilaabmay Tanzania Uganda iyo Kenya laakiin waxa ku soo biiray 4 dal oo kale maanta 7 maraya innaguna waxaynu noqonay dalkii 8-aad taasina waa arrin iyaduna fursad badan oo ama dhaqaale ah ama xiriir ah inoo furaysa halka maanta waxaan leenahay arrimahaas waa ku guulaysanay waxay inagu sagootiyey sannadkii 2003 ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya isagoo sanatarada u sharaxay muhiimadda hindis sharciyeedkan uu leeyahay sida maanta ajendaha uu meesha ku qoray loo yahay la akhriyay waa soo gudbinta hindis sharciyeedka howlgabka iyo leetirka shaqaalaha rayidka dawladda federaalka Soomaaliya ka wasaarad ahaan waxay noo tahay sharaf gaar ah inaan maanta halkan imaadno kana akhrino akhrintii koowaad ee ku saabsanayd hindis sharciyeedkan سان ognahay hindis sharciyeedkan wuxuu soo maray golaha wasiirada wuxuu ka soo gudbay golaha aqalka hoose maantana wuxuu la yaalaa golaha aqalka sare intaa ka bacdi gudoonka aqalka sare senatarada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin anigoo ka duulay dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qodobka labaad firqadiisa saddexaad gudanaya waajibaadkayga qaran kuna hadlaya magaca wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa sharaf weyn ah inaan hor keeno wax ka beddelka hindis sharciyeedka howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka ee dawladda federaalka Soomaaliya ka hor burburkii dawladdii dhexe ee Soomaaliya shaqaalaha rayidka ee dawladdu waxay lahaayeen xeer iyo hanaan jaangooyin nidaamka howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka ee dawladda magaca xeerkii hore wuxuu ahaa xeerka howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka xeer number 5 soona baxay December 1969 xeerkaas wuxuu ka koobnaa 16 qodob waxaana lagu xaqsiin jiray shaqaalaha rayidka ee dawladda gudoonka aqalka sare senatada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyadoo ka duuleysa dib u qabashada dawladdiska dawladda Soomaaliya iyo dib u habaynta shuruucda maamulka shaqaalaha rayidka dawladda waxay ka bedel iyo casriyeyn ku samaysay xeerkii howlgabka iyo leetirka shaqaalaha rayidka ee aan hore soo sheegnay xeer number 5 si uu ula jaanqaado nidaamka federaalka ee dalkeenu qaatay iyo hanaanka daryeelka howlgabka shaqaalaha dunida ee casriga ee maanta aan joogno hindis sharciyeedkan howlgabka iyo leetirka shaqaalaha rayidka dawladdu ee cusub wuxuu ka kooban yahay 5 cutub iyo 23 qodob ayuu ka kooban yahay oo isugu jira qodobadii xeerkii hore ee wax ka beddelka lagu sameeyay iyo qodobo cusub oo aan ku soo kordhinay xeerkan cusub ee maanta idin hor yaal intaasii kadib golaha aqalka sare ayaa si toos ah u gudugalay aqrinta sharcigan iyaga oo dhawaan ansixin doono
صفية عثمان عبد الله دلسان تي في مقدشو.